kulan ay madaxtooyada Puntland ku wada qaateen madaxweynaha Puntland iyo danjiraha Soomaaliya Michael Kitin oo ay dabajoo ka ahayd warbaahinta ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoona sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo xaaladda colaadeed ee deegaanka Tugaraq iyo guud ahaanba gobolka Sool Ambassador Kitin wuxuu noogu yimid inuu shaqada UN ku ka hayso Puntland guud ahaan dhamaanteed inaan iska wareysano nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo horumarka hay'adaha kala duwan ee UN ku ay ka hayaan Puntland nabadgelyada guud ee dalka Soomaaliya xaaladeeda ama noqoto dhan ciidan ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa ha noqoto arrimaha dhaqaalaha waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyay ee process lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid waxaasoo dhan baan ka hadalnay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka Sool madaxweyne Gaas ayaa sheegay inay xaaladda gobolka Sool ka taagan yihiin mowqif mid ah oo ay horey uga la hadleen qaramada midoobay walina ay taagan yihiin mowqifkaasi waxaan kaloo ka hadlay arrinta ee Tugaraq oo iga wareystay anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifkayaga Puntland ku saabsan arrinta iyada ah ee gardarada iyo duulaanka qaawan ay ku soo qaadeen nimankaasi dalkan inaysan aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo dabcan iyagu waa UN oo way iska rabaan in nabadgelyo dhacdo oo shaqadii sii weeye laakiin waxaa la yidhaahdaa anagu maana suanta maanan keenin nimba dalka kusoo duulo qabsaday marka anagu marka mowqifkayaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaan u sheegnay oo aan kala hadalay marka intaas uu weeye nabadgelyada ma jirayso dad cad ogtihiin ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo lagu haysan karo marka intaas uu maan ka wada hadalay Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Garoowe